xarunta dawladda hoose ee degmada Berbera subaxnimadii saaka waxaa si rasmi ah uga furmay kalfadhiga afaraad ee yeelanaya golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan oo lagu ansixinayo anjadeeyaal la soo bandhigay ayaa ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Berbera Suhaay Maxamed Cali, isagoo ka warramay anjadeeyaasha ay doonayaan in kalfadhigan lagu ansixiyo. Waxay noo furmaya kalfadhigii afraad ee golaha mudanayaasha degmada Berbera. Ilaahay baa mahadle, ilaahay noo suurtageliyey. Sida ku cad warqadda ay anjadeeyaashu ku qoran yihiin xildhibaanada aynu qaybin doono mudanayaasha, waxa uu kalfadhigan ka kooban yahay shan qodob oo kala ah tayeynta waxbarashada iyo in qaboojiya lagu xidho dugsiyada. Qodobka labaad oo ah xaaladda isbitaalka. Qodobka saddexaad oo ah fayadhowrka dawladda hoose. Qodobka afraad oo ah kor u qaadidda ciyaaraha. Iyo qodobka shanaad oo ah mashaariicda horumarineed iyo jidadka 2000 mashaariicda horumarineed. Mashaariicda horumarinta ee jidadka 2022. Geesta kale isna halkaas waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Doodan iyo in qodobo ummadda iyo bulshada faa'iido u kordhinaya dadka ay mas-uulka nahay ay soo jeediyeen guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee degmada Berbera in la lafaguro, laga doodo iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka. Kalfadhigeenan runtii shanta qodob ee halkan ku yaalaaba ay saameynayaan bulshadeena. Sidaa awgeed, iyadoo golihii deegaanka ee degmada Berbera hore ay mudnaanta koowaad siiyeen waxbarashada iyo caafimaadka, meel wanaagsanna runtii maraya. Haddana ku ekaan mayno oo la odhan maayo halkaasuu marayaaye waa in goluhu mar kale dib u eega wixii faa'iidooyin iyo guulo la gaadhayna halkooda lagu ogaada aqoontooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, dariirkoodabada aynu ka warhayno. Haddan golaha uu ammaanaya iyo maadaama sanadkii dhammaanayo kalfadhiga ugu dambeeyey sanadkana uu yahay in golaha aynu horkeenno mashaariicdii horumarineed ee ugu jirtay sanadka 2022 jidadka. Imise jid baynu sanadkan qorshaha ku jiray miisaaniyadda? Imise jid baa la dhisay? Qaabkee loo dhisay? Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay fulintii in golaha deegaanku nala xisaabtamo, hoos u eego wixii halkaa uga muuqdana nidaamkii maamul ee walba lagu seexjiray ugu saxo. Taana waan falaqayn doonaa marka insha allahu ajandaheennu intaasuu ka kooban doona fadhigiisii koowaad maanta. Waanu socon doonaa kalfadhiga haddii Ilaahay ka dhigo qodobo wax ku oola oo bulshadeena wuxuu kordhiya golaha deegaanka hore iyo golaha deegaanka iminkaba. Waxa ay u tafaxayteen sidii ay magaaladan degmadan ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Waxa qura loo soo doortay mudanaha ama xildhibaanka loo soo doortay waxay in bulshadiisa uu horumar iyo hilaadin uu sameeyo. Markasta oo conflict iyo muran yimaado wuxuu keenaa dib u dhac iyo isqabqabsiisi jirbuudha ayuu keenaa. Marka golahan aadan u ammaanayaa sida ay uga go'an tahay inay intay iska dhagatiraan wax kastoo jira ay u qabtaan siday horumar ay u gaarsiin lahaayeen bulshadooda. Waayo golaha waxaa ku socda waqti, mas-uuliyadana waxaa ku socda waqti. Qof kastaabana waqti iyo mas-uuliyadda chance uu Ilaahay subxaana watacaala qofka siiyey weeye waa inuu ka faa'iideeyaa waqtiga iyo muddada yaraan haysano u hilaadinaa. Maadaama magaaladeenu korayso, ay kobcayso, ay isbedelayso oo ay dad ahaan iyo dhaqaale. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.